kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo maanta si rasmi ah u sheegtay in marinka Hormuz uu si buuxda u furan yahay ku dhawaad 50 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka Mareykanka iyo Iiraan iyo waliba Israa'iil u dhaxeeya. Madaxweyne Trump isaguna arrintaasi waa uu xaqiijiyay wadahadaladii labada dhinac u socday oo u muuqda in ay isku soo dhawaanayaan. Trump oo dhahaya uraniumkii aan horay u daqaynay bishii 6aad ee sanadkii la soo dhaafay Iiraan waxay ogolaatay in Mareykanka lagu soo wareejiyo, iyo sidoo kalena Trump oo mar kale ku jeesjeesaya isbahaysiga NATO isla markaana wadamo khaliijka ah iyo Pakistan si weyn ugu mahadcelinaya. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo Trump oo waliba dhahaya marinka Hormuz waa uu furan yahay laakiin go'doomintii Mareykanku ay geliyeen wali waa ay sii jiraysaa. Furnaashaha ee Iiraan furtayna shuruudda ku xiran maxay tahayna waan idinla wadaagayaa. Mar kale ayaa xisbiga Republicaanka kursi ka tirsanaa aqalka wakiilada ee Congress-ka Mareykanka ee gobolka New Jersey looga guuleystay oo gabar dimuqraadi ah ayaa ku soo baxday. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaad labada dhinac ay Pakistan Islamabad isku afgaran waayeen laguna soo kala tagay. Ilaa iyo markii lagu soo kala tagay marka dadaal ayaa socday oo dowladda Pakistan ay u kala dab qaadaysay Mareykanka iyo Iiraan, laakiin hadda waxaa muuqata in la isku soo dhawaanayo. Caasimadda Islamabad gaar ahaan hotelkii kulankii u dambeeyay uu ka dhacay ammaankiisa aad ayaa loo sugay, isla markaana lama oga xilliga la isugu tagi doono, laakiin waxaa muuqata in labada dhinac ay isku soo dhawaanayaan. Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray qoraalo kala duwan oo inta badan marinka Hormuz uu uga hadlayay, isla markaana qaar ka mid ah wadamada khaliijkana uu ugu mahadcelinayay, waliba Pakistanna ay ka mid tahay. waxaana sidoo kale jirta in isbahaysiga NATO mar kale uu madaxweyne Trump ku jeesjeesayo. Trump qoraaladiisa haddii aan ka bilaabo kuwii ugu dambeeyay waxa uu leeyahay Iiraan waxay ogolaatay in aysan mar dambe xiraynin marinka Hormuz, isla markaana aysan mar dambe suhub ahaana aysan ugu isticmaalaynin. Marka waxa uu leeyahay Iiraan arrintaasi waa ay ogolaatay. Sidoo kale waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi uu shuruud ku xiray furnaashaha marinka Hormuz ilaa 28 February ee bishii 2 markii dagaalkan uu bilaabmay. Iiraan waa tii marinka Hormuz xirtay, laakiin hadda toddobaadkan bilowgiisii Mareykanku waa kii go'doomin geliyay oo yiri Iiraan iyaduna wax shidaal ah ma dhoofinayso, wax shidaal ka soo gadanayana ma jiraan, maraakiibta galaysa iyo kuwa ka baxaysa ciidamada Mareykanka ayaa kontroolaya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi waxa uu yiri iyadoo lala xiriirinayo xabajoojintii shalay Lubnaan iyo ay gaareen Israa'iil oo 10 maalmood ahayd, waxaan ogolaanaynaa in dhammaanba maraakiibta ganacsiga ay soo gudbaan marinka Hormuz, isla markaana waxaan ku dhawaaqaynaa inuu si rasmi ah u furan yahay inta ka harsan xabajoojintaasi. Marka markii hore Iiraan waxay dhahaysay xabajoojinta aan la gaarnay Mareykanka iyo waliba sidoo kale waa isku xiran tahay tan Lubnaan, taasi sidoo kale oo Mareykanka iyo Israa'iil ay diidayeen. laakiin hadda waxa uu leeyahay inta xabajoojintaasi 10 maalmood ay jirto iyaan annaguna marinka Hormuz furaynaa. marka haddii xabajoojinta 10 maalmood ay dhamaato macnaheedu waxay tahay mar kale dib ayaan u xiraynaa marinka Hormuz. sidoo kalena waxa uu yiri arrintaasi waxa gacan ka geysanaya ayuu yiri ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay gacan ka geysanayaan furnaashaha marinka Hormuz iyo sida maraakiibtaasi ay u mari lahayd. marka arrintaasi markii uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan madaxweyne Trump qoraaladan kala duwan ayuu soo qoray. wuxuu yiri maanta maalin weyn ayay u tahay guud ahaan caalamka oo ah maalin qurux badan. sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan u mahadcelinayaa Pakistan iyo ra'iisul wasaarahooda weyn iyo taliyahooda ciidamada, waa laba qof oo fantastic ah oo la yaab leh ayuu soo qoray. sidoo kale waxa uu yiri waxa uu sheegayaa sidoo kale Trump meeshan waxa uu leeyahay mar kale furnaashaha marinka Hormuz iyo sidoo kalena xabajoojinta Lubnaan iskuma xirna. anyway wada kasta si kastaba isuguma xirna ayuu leeyahay. marka waxaan doonayaa Lubnaan inaan mar kale ka dhigno mid grade ah oo halku dhigidiisii kamid ah Make America Great Again. wuxuu leeyahay marka waxaan doonayaa inaan cadeeyo in furnaashaha marinka Hormuz iyo xabajoojinta Lubnaan aysan isku xirnayn. Iiraanna waxay leedahay inta xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil ay socoto
ayuu furan yahay marinka Hormuz marka wali waxa muuqata meeshaasi isfaham waa inuu ka jiro Mareykankuna leeyahay furnaashaha marinka Hormuz iyo xabad joojinta Lubnaan isku maxarna Iiraanna waxay leedahay furnaashaha waxa uu sii furnaan doonaa marinka Hormuz inta xabad joojinta ay Lubnaan ay jirto marka arintaas meeshaas waxa muuqata in isfaham waagaasi uu ka jiro Trump mar kale waxa uu qorbartiisa Truth Social uu ku soo qoraya waxa leeyahay thank you wa mahadsantiin Saudi Arabia UAE oo Imaaraadka iyo Qatar geesinimada aad muujiseen iyo sida aad noo caawiseen meeshaas waxa muuqata marka in uu leeyahay waa idin mahad celinaya wadamadaasi walow Iiraan ay kuleysay wadamadaasi oo dhibaato xoogan ay gaarsiisay Trump qoraalkan mar kale waxa uu ku leeyahay hadda marinka Hormuz xaaladiisi waa ay dhamaatay kan qoraalkan waa kii uu ku jeesjeesayay wadamada NATO waxa uu leeyahay xaaladii ama arintii hadda marinka Hormuz waa ay dhamaatay marka waxaan telefoonna ka helayaa isbahaysiga NATO iyagoo ay weydiisanaya hadii aan wax caawinaada u baahanahay macnaha arintan waa mid oo Trump iska sameysanayo sida muuqata laakiin hadda xilligan madaxdii NATO intay soo wacaan Trump ma dhahayaan sideen ku caawinaa markii hore intii dagaalku uu socday ayay diideen waxay yiraahdeen dagaalkan markii aad bilaabaysay ma aadan noo sheegin isla markaana hadda kuguma gacan si karno oo kaliya ayay kugu tahay marka hadda uu ku jeesjeesaya marka sidii uu rabo ayuu ugu camiranaya wuxuu leeyahay hadda madaxda NATO ay soo wacayaan waxay leeyihiin sideen ku caawinaa marka waxaan u sheegay warniyo nimayahu naga fogaada haddii aadan doonaynin inaad maraakiibtiina aad shidaal ka buuxsataan oo macnaha shidaalkan aad qaadataan waxa uu yiri wax kale oo caawinaada idinkama baahnin waxa uu yiri wax dad micno daraho useless ay ahaayeen markii aan u baahnayn laakiin hadda waxay ku taagan yihiin leeyahay waa paper tagger macnaha waraaq yar ay ku taagan yihiin macnaha oo waxba ma ahan ayuu ula jeedaa marka waa uu ku camiranaya ma u maleynaya hadda madax ka tirsan NATO inay Trump intii soo waceen yiraahdaan xilligan sideen ku caawinaa marka xilli xeeray fandhaal ay kala dhaceen wuxuu leeyahay marka idima baahna caawinaadiina marka waa Trump iyo hadaladiisa sifaanka ahayd Trump sidoo kale qoraalkan haddana marinka Hormuz ayuu uga hadlaya wuxuu leeyahay marinka Hormuz hadda si rasmi ah ayuu u furan yahay waxaana sidoo kale diyaar uu yahay in iskanacsiyadu ay sidii caadiga ahayd ay u soo gudbaan wuxuu yiri laakiin ciidamada Mareykanka waa ay sii wadi doonaan go'doomintii ay ku hayeen marka Trump wuxuu leeyahay marinkii waa furan yahay waa la soo mari karaa laakiin ciidamada Mareykanka wali go'doomintii sidii ay ugu sii hayn doonaan marka Trump waxa uu leeyahay ilaa iyo Iiraan ay 100% ay ka ogolaatay inagu waxa aan doonayno waxa uu yiri oo waliba si degdeg ah inta badan qodobada waxa uu leeyahay hadda waa la isku afkarto waa laga wada hadlay marka wuxuu yiri ciidamadeena Mareykanku go'doominta ay ku hayaan marinka Hormuz waa uu sii jiri doonaa ilaa iyo Iiraan ay shuruudaheena oo idil ama waxa aan doonayno 100% ay ka ogolaanayso arintaasina Trump shuruud kale ayuu haddana mar kale halkaasi ka keenaya marka waxa uu leeyahay qoraalkan waa kii ugu horeeyay soo qoray waxa uu leeyahay Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday in marinka Iiraan meeshaas marinka Hormuz meeshii laga rabay waxa uu ka dhigayba marinkii in Iiraan ay leedahay waxa uu leeyahay marinka Iiraan in uu si buuxda u furan yahay isla markaana uu diyaar u yahay in maraakiibtu ay soo gudbaan marka meeshii Strait of Hormuz ahayd Strait of Iiraan ayuu ku soo qoray Iiraan ayuu siiyaba magacii dhan xitaa Hormuz meeshii waa uu ka saaray marka arrimaha nuclearka laga wada hadlayay iyo Iiraan hadda waxa leeyahay waxay ogolaatay in 20 sano aysan hub nuclear ama uranium aysan bacrimin karin iyaduna 3 ilaa 5 sano waa tii ogolaatay oo markii hore soo jeedisay laakiin hadda kulli wada hadalku waa uu socdaa marka Trump waxa uu leeyahay dawladda Mareykanku waxa ay soo qaadan doontaa dhammaanba nuclear dust waxyaabihii uraniumka oo Iiraan ay horay u bacrimisay ayaa Mareykanku uu soo qaadan doonaa marka waa diyaaradihii B2ga bishii 6 ee sanadkii la soo dhaafay markii saddexdii goobood ee Fordo Isfahan iyo Natanz ay burburiyeen ilaa iyo hadda waxa la leeyahay xitaa gantaaladaasi oo Mareykanku B2ga oo markoodii ugu horeeyay uu isticmaalay wali ma aysan burburin uraniumkii Iiraan waana markii ugu horeeyay Mareykanku dagaal uu isticmaalo sidaas darteed marka Mareykanku waa kii hadda howlgalkii ugu dambeeyay leeyahay askarigii ku soo furanayeen waxa la leeyahay ma aysan u socon waxay doonayeen uraniumkaas inay soo qaataan marka waxa uu leeyahay waxa iyada waliba wax lacag aan ku bedelanaynin oo Iiraan aan siinaynin ayaa Iiraan waxay ogolaatay inaan soo qaadano uraniumkaasi arrintaana waxa uu leeyahay sidoo kale Lubnaan heshiiskeeda iskuma xirna mar kale ayuu Trump ka hadlaya oo arrintan waa ay ka baxsan tahay ayuu leeyahay heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen marka si kasto xaaladdu ay noqoto waxa uu leeyahay Israa'iil ma duqeyn doonto Lubnaan wixii hadda ka dambeeya isla markaana waxa uu yiraahdaa Mareykanku waa uu ka mamnuucaya in ay Lubnaan mar kale duqeyso enough is enough arrintaas waxa uu leeyahay gabi ahaanba waa ay dhamaatay marka qoraaladaasi kala duwan ayaa madaxweyne Trump
uu ku soo qoray bartiisa True Socialka isla markaana isfaham waa ayaa wili jira oo Iran waxay leedahay inta xabad joojinta Lubnaan ay socoto ayuu furan yahay marinka Hormuz Mareykankuna waxa uu leeyahay furnaanshaha marinka Hormuz iyo xabad joojinta Lubnaan iskuma xirna arintaasina halkaas hadii aan ka gudbo dhinaca kale doorasho qaas ayaa shalay gobolka New Jersey ka dhacday waxaana doorashadaasi ku soo baxday gabar dimuqraadiya oo la yiraahdo Annalena Magia waxayna sidoo kale ay ka guuleysatay nin Republican oo la yiraahdo Joe Hawathai ayay ka guuleysatay sidaas darteed hadda dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ee Congress-ka Mareykanka 213 ayay leeyihiin Republicankuna 218 marka sida muuqata doorashadan oo ka dhacday degmada 11aad ee gobolka New Jersey ayaa waxa muuqata in hadda looga guuleystay mar kale Republicanka marka doorashooyinkan qaaska ah ee dhacaya ama xildhibaanada iscasri ama kuwa dhintay waxa muuqata inta badan in Republicanka looga guuleysanayo oo dimuqraadiyiintu ay ku guuleysanayaan taasi oo astaan cad u ah in doorashooyinka xilliga dhexe ee dhamaadka sanadka November dhacaya laga yaabo in labada aqal xisbiga Republicanka looga guuleysto madaxweyne Trump uu hogaamiyo waan arki doonaa doorashooyinkaasi waxyaabaha ka soo baxa aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo